بسم الله الرحمن الرحيم وحمانت كلمي قدقي سيايها رئيس الوزارة مقعاوي إنو بارتان كسميو دعذي حبسي كدعذي مالنتي طبنك بش سديدات لابكون إيو لاباتنك قدقي وحي أغاذين إن مالنتي سديدات بش سديدات حبسك دحاء لسوق لي هوب كاس او كجري على بلوك يعني دتك حبسك كجري وحاكلا قدقو اد او عداتي ان مالنتي طبنك بشا لوك يعني محابستي ماشي كجرتي او دمعسنا ان دباتوينك dhibaatooyin ay ka sameeyaan xabsiga rasaas dheeri ah loo keenay hubkan waxaa lagu soo qariyay mar jawaan liin ah marna waxaa lagu soo qariyay hilib hubkaas markuu gaaray maxaabiistaas oo u diyaar garoobay in dhibaato meesha ay ka ridaan waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaabaan maalintii tobnaad bisha sideedaad halkaas oo ay ku isticmaaleen bistoola iyo bambooyin maxbuuskii ugu horeeyey oo baxsaday oo ilbaabka weyn oo xabsiga ka baxay hortiisana uu ku dilay sirkaal ilaalinaya waxaa la ogaaday in arrimahaas ay fududeeyeen dad ciidamada ka mid ahaa oo maalintaas shaqada ku qornaa waxaa hadda la qabtay oo gacanta ku jira oo ciidamada usluubta ka mid ah lagu tuhunsan yahay in falkaas fududeeyeen masma ahe ay sameeyeen layacaad waajib 12 ciidanka usluubta ka mid ah saraakiil iyo ciidanba iskugu jiraan kuwaas oo hadda si fiican loo baaray waxaa ku jira dadkaas usluubta lahaayo waxaa xabsiga dhexe qofkii marka mas-uul ka ahaa taliyaha xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa oo gacanta lagu haayo waxaa kale falkan loo qabtay 6 qof oo ayagana muwaadiniin ahaa civilian kuwaas oo ayagana la aaminsan yahay inay fududeeyeen oo qayb ka qaateen kuwaas oo ayagana lahaayo baaritaan ku socda waxaa sidoo kale lahaaya 9 qof oo maxaabiista ka mid ah oo qayb weyn ka qaatay falkan falkan hadda waxaa gacanta ku haaya baaritaankiisa guddiga markuu soo dhameystiray baaritaankiisa waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida maadaama dadkan ciidan ay u badnaayeen dadka kale caawina ay ahaayeen dad argagaxisada la shaqaynayay waxaa wasaaradda cadaaladda ka horgashay in dib u howlgeliso shuruucda xabsiyada dalka sharci nambar 7 oo soo baxay soddonkii bisha 12-aad 1971 iyo habraaca xabsiyada dalka habraacaas oo nambarkiisu yahay 49 oo soo baxay bisha 9-aad taariikh 9 bisha 8-aad 1984 habraacaas waxaa lagu faahfaahiyey waxyaabaha laga mamnuucay xabsiyada dalka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto waxaa loo baahan yahay in tababaro khaas ah la siiyo ciidamada usluubta wacyigelin guudna la siiyo maxaabista ku jirto waxaan faray ciidamada usluubta italiyaashaba in habraacaas
الشروع داس اللي هو الجلي أي أهون كان زمان وحن أدي هذا قف راح السنة هاي إن للسوق بالجبي دنا الله هايو دعذي حنون كبنات أو حبس كده حكا دعذي وحن أدي هذا قف حنا هاي أنت كل ما تي أنت كل دعوة عنتي وحن لنا هاي أنت كل دعوة كل ما تي أو إذا ماذا أسلوب تكمل أو دجال كاسكق يبقى عادتي أو هالجمياشة وحن لنا هاي إلى هاي جنة كوا رابيو كوا فالدنبيات كوكا عيا ومدنا ما عرفتي وهر سيدة يا دبعته وحن لنا هاي إيجا نعقاب تاضي وهي اللي دونان